maalmahan waxaa ku jira saddex maalmood oo si gooniya loo sheegay waa yawmu carafa yawmu naxri yawmu lqar yawmu lcarafa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam maa min yawmin akthar min an yuctiqa allahu fiihi cabdan min annaar min yawmi carafa maalin ka badan addoon ilaahay inuu naar ka xoreeyo maalinka carafa ma ay jiraan waa yowmu almakfirati waalcitqi min annaar ilaahay inagu daro maalin ka weyne ma jiro cadadka ugu badan oo naar laga xoreeya maalinkaasaa laga xoreeya markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegayaa soomka maalinkaa muhimadda uu leeyahay markaasuu nebigu yidhi siyaamu yawmi carafa innii axtasibu cala allah an yukafira asanata alatii bacdah waasanata alatii qablah waxaan ilaahay kaga ajar xisaabsanayaa maalintaas soonkeeda inuu dembigayga dhaafo kii hore iyo kii dambe labadaba ilaahay ku dhaafo maalinka ugu badan oo naarta laga xoreeyo weeyaan addoommada kuwa mashriq jooga iyo kuwa maqrib jooga iyo kuwa jooga mataqaanaa xajkii jooga iyo kuwa guryahoodii jooga kuwa baadiyaha ariga ku raacanaya addoon kasta meeshuu joogo ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu ola yimaado camal saalixa iyo cibaado wanaagsan oo maalinka ilaahay uu waafajiyo wuxuu ka mid yahay dadkaas dembigooda la dhaafayo cadaabka ilaahayna laga xoraynayo maalinka kale waa yowmu naxri waa maalinka ku xiga yowmu carafa waa maalinka tobnaad wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam ina acdama alayaami cinda allah ilaahay agtiisa maalmaha waxaa ugu weyn yowmu naxr maalinta yowmu naxriga ah oo ciidda ah oo acmaasha xajka badankeeda la samaynahayo ayaa ugu weyn waa maalinka waa la tuuranayaa waa la xiiranayaa waa la qalayaa dawaafkii baa la samaynayaa sacyigii baa la samaynayaa acmaasha xajka nuuca inta ugu badan maalinkay dhacda weyn waa maalinkaas uma yowmu lqar maalinka ka dambeeya yowmu lqar waa maalinka kow iyo tobnaad yowmu lqari waa sugnaanshaha ay xujaydu markay camalkaas sameeyaan aynan tegi karin ee ay mino ku sugnaanayaan inay baxaan la ogolay maalinkaas wey alxaafid ibnu xajar wuxuu yidhi sida muuqata maalmahan fadliga waxaa loo siiye waxa weeyaan makaanu lijtimaaci ummahaati lcibaadati fiiha cibaadooyinkii waaweynaa maalin ay ku kulmi karaan maalmahan baa ka jira alsiyaam alsadaqa alxaj waxa weeyaan kulli waxay ku kulmayaan maalinka salaaddii baa ku jirta sadaqadii soomkii intaa haddaa adigu la timaadid adoo maalmahan aan joogin meel kale aa kula timaadid xajkii baa kaa maqan maalmahan marka waxaa ku kulma acmaashaas waaweyn oo xajku ka mid yahay mana suurtoobi karto maalmo kale inay ku dhex kulmaan ma suurtoobi karto maalmahan unbay ku kulmayaan alxaafid ibnu xajar alxaafid ibnu rajab alxambali asna wuxuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa dadka mu'miniinta quluubtooda waxaa la dhigay hilow iyo jacayl ay u qabaan inay sanad walba soo arkaan beydkiisa oo ay soo daawadaan ayaa qalbigooda la dhigay qof kastana ma awoodo markaasaa ilaahay wuxuu kala qaada dadkii qofkii awooday hal mar baa lagu farad yeelay inuu tago meeshaas tobankan maalmoodna waxaa laga dhigay 10 maalmood oo la wadaagsado kuwii xagga tegey iyo kuwa aan tegin oo xajku u suurtogelin waxaa laga dhigay camal ay wada wadaagsanaadaan oo fadaa'ishii baa loogu wada sheegay markaasaa qof kasta meeshiisa ka didaalaya oo fadiiladii iyo qiimihii uu helayo qofkii asagoo aan bixin gurigiisa jooga ee camal wanaagsan la yimaada wuxuu noqday qof ka fadli badan qofkii jihaadka aaday ka fadli badan buu soo ma jeedo acmaasha wanaagsan oo ay habboonta in lagu didaalo maalmahan inta ka hartay oo yarta ah waxaa ka mid ah asiyaam
صونك أيا كمل هدي أنت كلا أي كدافته مال أنت عرفة ين كدافي صوم ولما مالك وحى اسكت ضيدا وحى أذو الله ذهي أو هنتدا إن مجموعة أضد أفرسيد اسكت ضي وفرصة ضدك أين وده فهن سنة waxaa laga yaabaa dadka halkan fadhiya badankoodu waxay u go'aan inay maalinka Soomaan aysan dhaafin qof kasta go'aan bay u tahay maalinka inuusan dhaafin laakiin mid ku daro maalinka amalka la sameeyo waa amalka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay sadaqada kamida waxaad isku daydaa dariskaaga iyo majmuucada saaxiibada ah inaad tiraahdo la soo afura cunno badan inaad samaysid masaakiinta aad siisid oo ay ku kulmaan qofkii hal qof afuriya wuxuu leeyahay ajarkii soonkiisa oo kale uu leeyahay boqol qof baad afurisay boqolkii qof oo aad afurisay soonkaaga ajarkiisa adoo leh boqol qof soonkood ajarkii ay lahaayeenna waa lagu qoray bal ka war maalinka marka xasanaadka aad iyo aad in lagu didaa si gooni ah maalmahan dhexdooda waxaa la badiyaa dhikrullah ilaahay xuskiisa haday tahay quraankii haday tahay salaadii haday tahay sadaqadii haday tahay tasbiixdii haday tahay tahmiidii in maalmaha la badiyo ayaa nabiga sallallahu alayhi wasallam nagu hanuuninaya sadaqada in la badiyo maalinka tobnaada ugu fadli badan waa maalinka la rabo al-udhiya qofkii awooda inuu udhiyaysto ha ka tagi dhaqankaas naftaada bar ilmahaagu waa ka dhaxlaya markay yaqaanaan aabba udhiyo qalaa oo gurigeena udhiyo ayaa lagu qalaa ay bartaan tarbiya wanaagsan bay noqonaysaa waxay ilmahaagu hadhowta ku didaalayaan alla aabba udhiyo qadi jira waa inaan qalnaa markay waa weynaadaan sunno waxay noqonayaan ay aad iyo aad tarbiya wanaagsan weyn soo kaxaysa neef laba hadda awoodi ka dhig saddex hadda awoodid badso كان قيب gurigaaga ahalkaaga qayb masaakiinta qayb hadiya sida abaha soo kala qayb shardina ma ahan qaybta bixinaysid iyo qaybta la harisina isla ekaysa shardi ma ina wax un ka bixisid waxna alla hartid masaakiinta wax siisid ayaa muhiim ah intaas ama neefkana dadku waa yaqaanaan oo inuu san ceeb lahayn way og yihiin oo waa la bartay midaas waxa weeyaan tafaasiisheeda badan dadka wax badan ayay ka yaqaanaan waxa ku didaashaa maalmahan inaad dadka wanaag u sheegtid xumaantana ka reebtid oo waa fursade dadka aad taqaanido saaxiibada ah dadka balwada leh dadka dhaqamada xun leh kuwa aan salaada tukan nasaaix wanaagsan gaarsiyo ee maalmahan fadliga badan nala soo ciid aan isla afurna yawm arafa soon dharkaaga dhaqo salaada ilaahay tuko kaalado masaajidka imaw waxa ka qayb qaadataa kelimad macruuf ah maalmahan ina sabab ugu noqotid ilaahay inuu dadku ugu soo hanuuniyo waa amal aad iyo aad u weyn oo dadku aynan in badan garanahay ilaahay subhanahu wa ta'ala hayna waafajiyo